السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا شرفت لي بحرن أهد بايدي وضا سلام يا دمانتين كسو دوا هذا جنال كيغي سكينة جنال أخيارتي إذا شرفت لي من توحا يدين وضا السلد أمبان سلاتو وسلد أدي أدو فضود أد أمعان أدو قروح بدن ديارين تيسو أسن وقت بدن كا قادن ينين سلد كان داد كميسان كسكر لمايا أمبا إسعاتين آيا أمبا إسروب آيا وحوعوني كران عشاء أهام بكردين كران أمبا قضو way wa salad wada nafaqo ah protein vitamin waxyaabo badan baa ku jira oo wada nafaqo ah waxaad kala diyaarsan kartaa saladkan casuumadaha ama familkaaga u diyaarsan kartaa qadada oo kale marka waa kaasa soo dhawaada ila arksan sameynaya saladkan quruxda badan leh daawasho wanaagsan soo sidaa u jeedaan halkan wax ku soo diyaarsaday waxyaabaha ka sameysan lahayn saladkeena ama salaadadeena hadda waa idin kor mari doonaa insha Allah laakiin gadaal ayaan idin ka sharxi doonaa marka halkaan soo jeednaan waxa ay u jira waa salad xoogay salad ah aan soo googoostay ayaan halkaan ku soo diyaarsaday halkaan waxa ay u jira beans ama green beans ama digirta cagaaran kulba saa u taqaanaan ba halkaan igu jirta halkaan waxa ay u jirta xoogay galley ah ama xasiid ah ayaan halkaan ku soo diyaarsaday halkaan waxa ay ugu jirto waxa waa costo ama spinach xoogay spinach ah ama costo aan soo googooy halkaan waxa ay ugu jirto waxa waa khiyaar ama qajaar ama kukumar kulba saa u taqaanaan halkaan waxa ay ugu jirto cabbage waa laba nooc midna waa kan green ka ah midna waa kan aan hadda isticmaalayo oo red cabbage ka ama purple ah marka noocan ayaa isticmaali doonaa maanta insha Allah halkaan waxa ay yaalo waxa waa jeex liin dhanaan ah iyo laba xabbadood oo beed ah ama ukun ah oo aan soo karkariyay halkaan waxa ay ugu jira green chili sauce ama waxa weeyaan shigni diyaarsan halkaan waxa ay ugu jira waxa weeyaan waa basbaas nooc tuman powder ma aha waa la arki doontaan laakiin uu tuman yahay halkaan waxa ay ugu jira waxa waaye parsley soo intaas ayuu ka kooban yahay saladkeena maanta soo sidaa u jeeda waxaan soo qaatay madeebadii madeebadan waa madeebadan saladka ku diyaarsan lahaa marka halkaan soo jeedan waxa ugu jira sabuul ama xasiid waa la soo dhilay oo way laf bay ku xirantay suma xasiidu marka waa la soo dhilay waa inanihi oo kaliyaata ayadoo san u soo dhilan ayaa soo iibsaday marka waan soo karkariyay biyo iyo milix yar ayaan ku soo karkariyay markay soo bislaatayna waan ka dhigay anisaasan sabuulka u diyaarsada laakiin ayadoo diyaarsan waa ka helisa supermarketyada oo qasaacada ku jirta halkaana saw jeedan waxay ugu jiro xawaay beans ama green beans ama digirta cagaaran kulba saa u taqaanaan ayada laftigeeda ayadoo qeyrinaan soo katay biyo iyo milix ayaan ku soo karkariyay markii soo bislaatayna waan ka soo dhigay ayada laftigeedana supermarketyada waa ka helisa ayadoo diyaar ah oo aan wax shaqo kaaga baaneyn oo qasaacada ku jirta marka adiga ikhtiyaar iska leh hadii aad gurigaaga ku diyaarsanaysid iyo hadii oo mid diyaarsana soo qaadanaysid laakiin waxa fiican taa adu aad diyaarsato oo adu gacantaada ku sameysato ina wax weey ku darsatid salarka way wax qasaacada ku jira ma fiicna haddana waxaan ku soo darsanayna waxa waaye khiyaarkii ama qajaarkii qiyaasta khiyaarku waxa waaye hal xabbo half kid oo khiyaar ah sidaa u jeedaan aan u soo googoostay oo yar yarka ah haddana waxaan ku soo darsanayna waxa weeye spinachki ama koostadii in siiro dhuudhuubana u soo googoostay koostada marka dadka qaar ma jecla koostada inay qeydinka ku cunaan haddii aadan jecleyn koostada waa iska dhaafi kartaa adiga saladka wixii aad haysatid ku darso wixii aadan haysanin ama aadan jecleyn waa ka tagi kartaa haddana saa u jeedaan waxaan ku soo darsaday saladkii oo aan si yar u soo googoostay imikana waxaan ku soo darsaday cabbage-ki cabbage-ku waa laba nooc waa mid casaan ah oo kanan isticmaalayaa casaan ama barbal iyo ka akhtarka ah oo aan isla naqaano marka ay cabbage aad weyn haysatid ku darso cabbage-kiiguna waa qeyriin haddii aadan jecleyn cabbage-kiinaad qeyriin ku cuntid waxa samayn kartaa waa soo yara karkarin kartaa biyo iyo milix yar ayaa cabbage-ka ku karkarin kartaa haddii kalena qeyriinka ku cuni kartaa haddana saa u jeedaan waxaan ku soo darsanay waxa waaye wax yar oo shigni ah imikana waxa ku soo darsanayna waxa weeye wax yar oo filfil ah marka waa kaasa waxaan soo qaatay milqaacad iyo fargeeto si fiican ayaan isugu walaaqayaa khudraddan aan ku shubtay madeebada si uu shigniga iyo filfishu ay u wada gaadho khudradda marka shigniga iyo waxa waaye filfishana saladka wuxuu u yeelayaa kulayl yar iyo dhanaan yar
saladkan uu kugu soconaya. Yani macaan buu ka dhigaya saladka, ma dareemaysid bakooraa dhammaysay. Soo haddana saa ujeedaan jeexilin dhanaanta ayaan soo qaaday saladkii, ayaa waxaan ku tuujisanaynaa jeexin liin dhanaanta ahayd. Marka waan iloobay saladka intii aanan walaaqin ayay ahayd inaan liin dhanaanta ku tuujiyo, oo aan hal mar u liin dhanaanta iyo filfisha iyo chigniga aan ku walaaqo. Marka markii aan walaaqay kadib ayuun baan arkay. Marka hadda saa ujeedaan mar labaad ayaan walaaqaynaa saladkii si ay liin dhanaantu ay khudradda ay u wada gaadho. Soo haddana saa ujeeda waxaan soo qaatay 2 xabo beedka aha oo aan soo karkarinay. Marka waa kaasa 1 xabba 4 qaybood ayaan ka dhigay. Marka 1 xabo beeda iyo half ayuun baan ku darsan doonaa insha Allah aanba 6 qaybood. Marka beedka hadii aadan jeclayn waxaa ku bedelin kartaa kaluun, kaluunka daasadaha aanba mid aad caadi u shiishay, aanba waxaa ku bedelin kartaa hilib, aanba waxaa ku bedelin kartaa chicken, aanba digaag aa soo shiishay. Soo haddana waxaan soo qaadanaynaa ukunteenii amba beedkii aan soo googoynay. Marka wakaasa salarkii ayaan xuweeyey beedkii aan soo duldhiganaynaa. Beedka saa jeceshaa u googooso haddii aa rabto khafiif khafiif u gooso, haddii aad jeceshay salarka ku walaaqo. An waxaan jeclahay beedka amba ukunta inaa salarka duldhigto. Marka wakaasa saa ujeedaan ayaa u duldhigtay, waxaa waaye beedkii amba ukuntii salarkeenii. Marka hadda baarsili ayaan soo qaadayaa, korka ayaan kaga daadinayaa beedka. Haddana waxaan soo qaadanayaa basbaaskeenii idin sheegayo aynu kulahaa, waa basbaas tuman laakiin buda ma aha. Marka kii ayaan korka kaga daadinayaa, basbaas xitaa budaha korka waa kaga daadin kartaa. Finally saladkeenii aan baan salaatadeenii sidaa quruxda badan laad u jeedaan ayay ku soo baxday. Waan salaataanba saladaan caadi ahayn aad u qurux badan, aad u macaan, kaalayska arag ah. Haddii aan marti qaadan baa casuumad leedahay, waa diyaarsan kartaa. Martidaadana dabcan way ka heli doonaan. Salarkan cid walba way cuni kartaa, gurigaaga ilmahaaga u samayn kartaa. Haddii aan miisaan iska dhimaysidan baad iscaateynaysid baa cuni kartaa, oo qado quraac casho kaa rabtaa ka dhigan kartaa. Haddii aad xitaa isnafaqaynaysid salarkan waa cuni kartaa, waayo salarkan waxaa ku jira fitamiino iyo borotiino aad u badan oo jirkaagu baahan yahay. Waayo salarkan waxaa ka kooban yahay baan ka sameynay intaasoo nooc oo khudrada, khudrad walbana goonideeda u wadataa nafaqadeeda. Marka hal isla ogaadaan leeyahay salarkan, waxaana rajeynayaa inuu idin qancin doono salarkan, waad ka heli doontaan insha Allah. Soo fadlan haddii kanaalkaygu kugu cusub yahay, subscribe, isaar, share, like, comment, videoga hala dhaafina insha Allah. Videoga ku xiga ka kulmayno waxaan idinkaga tagayaa. Fi amaanillah, maca salaama.